kulankan oo ka qabsamay xarunta wasaaradda diinta iyo qafta jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta Sheikh Khaliil Cabdullaahi Axmed wuxuu kala wareegay gudigii hore ee qaran ururinta oo ka dhamaaday halkii ay qaranka u hayeen isla markaasina guud ahaanba wixii ay ugu talagaleen ay ka soo ururiyeen bulshada kala duwan ee reer Soomaaliland si rasmi ah ugu wareejiyay wasiirka diinta iyo qafta ugu horeena madaxaasi waxa ka hadlay xubno ka mid gudiga ka soo kabashada abaalaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Muuse Biixi ayaa soo saaray markaa 3 bishan ee qoraal oranaya ama mataqaana in gudigaasi maamul iyo hanti iyo qorsheyn iyo wax loo yaqaano daraaso waxay sameeyeen inay soo wareejiyaan aad baan ugu faraxsanahay qorshihii la sameeyay wuxuu ahaa ee lagu talagalay 10 milyan oo dollar in la soo ururiyo si mashaariicda shanta mahsuul lagu sameeyo tobanka milyan 7 milyan waxay ahayd gudaha in laga soo ururiyo 3 milyan waxay ahayd dibadda ayaa laga filayay habeenkii 18 ka May oo inagii sameynay xafladda aynu ku urayno qaranka waxaa lagu yaboohay oo yaboohdaasi ahayd 3,400,212 waa lacagtii lagu yaboohay dadku ku yabooheen lacagta lagu yaboohay waxaa ka soo xarooday lacagta dollarka waxaa ka soo xarooday 8,240,000 shilin soomaaliga waxaa ka soo xarooday 3,400,000,412,315 wixii kharash ku baxay iyadoo tafaasiisha la sheegi doono marka dambe kharashyadii baxay dollarka wuxuu ahaa 188,284 shilin soomaaliga waxaa kharash u baxay 427,090,000 lacagta xaasilka imika aanu hayna gacanta ku hayna waxa weeye dollar ahaan 714,603 shilin soomaaliga waxaanu haynaa 2,902,000,204,000 waqtigiina la magacaabay waqti ku beegan bay imika u dhowdahay xaaladu waa xaaladii qorshihii beriga aanu dhignay 515 wax ku dhow baa soo xarooday intaanu gaadhnay intaasi kadibna wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta Sheikh Khaliil Cabdullaahi Axmed oo si rasmi ah ugala wareegay jeega kala duwan oo gudigaasi ay ku soo ururiyeen qaranadii kala duwan ee bulshada reer Soomaaliland ku yaabahoday ayaa waxa uga mahadnaqay gudigaasi waxaanu Ilaahay uga baryay in uu ajar khayr qaba ka siiyo hawlaha si samafal ee bulshada u qabteen wuxuu madaxweynuhu codsaday in gudiga kasoo kabasha abaaruhu ay runtii qorshayaal waxay hayeen iyo waxay dhaqaaleba hayeen ay ku soo wareejiyaan anoo ka wakiila xukuumaddan uu hoggaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi tiina maanta waata hortiina iyo media hortiisa ku dhacday halkana insha allahu tacaala waxaan uga mahad celinayaa gudidii kasoo kabashada abaarta oo si baaxad leh dadaal badan muujisay runtii dadaalanka gool ahayn hadhi habeena shaqaynaysay taasoo runtii keentay inay intaasoo dhaqaalaha ay soo ururiyaan